waxa maalintii labaad magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug ka socda shirka wada tashiga madaxda dawladda federaalka Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay kaga hadlayaan khilaafka hareeray doorashada Soomaaliya. Shirkan ayaa saacadihii la soo dhaafay diirada lagu saaray qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin khilaafka u dhexeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, gaar ahaan xiisadda ka taagan gobolka Gado. Madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda xubnaha ka ah dawladda federaalka ayaa wada hadallo saacado badan qaatay kadib isku soo dhawaansho ka gaadhay arrinta gobolka Gado si ka duwan sidii hore u kala taagnaayeen dhinacyadu. Sidoo kale waxaa maanta laga dooday arrinta gobollada waqooyi ee soo xulista xildhibaanada matala, isla markaana sal u ahayd khilaafka doorashada Soomaaliya. Waxayna arrintaasi dhinacyadu ka sameeyeen isfahan wanaagsan, isla markaana inay ku lug lahaadaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdillaahi. Shirka wada tashiga arrimaha doorashada Soomaaliya ka socda magaalada Dhuusamareeb waxaa weli jira qodobo kale oo aan heshiis laga gaadhin, halka qodobada qaarna madaxdu ay ka gaadheen isfaham hoose. Bulshada Soomaaliya ayaa si weyn indhaha ugu haysa waxa ka soo bixi kara shirkan. Gabagabada shirka, haddii dhinacyada dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ay xalliyaan khilaafka u dhexeeya, waxaa la filayaa inay soo saaraan warmurtiyeed wadajir ah oo ku aadan qodobada lagu heshiiyey. Dhinaca kalena, Beesha Caalamka ayaa goorna weytoolo war saxaafadeed wadajir ay soo saareen kaga hadlay shirka wada tashiga ka socda magaalada Dhuusamareeb, isla markaana looga hadlaya hannaanka doorashada Soomaaliya iyo khilaafka ka taagan guddiyada doorashada. Saaxiibada Beesha Caalamka ee Soomaaliya waxay war saxaafadeedkaasi ku yidhaahdeen saaxiibada Beesha Caalamka waxay soo dhoweynayaan kulan dhexmara madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo madaxda dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka Soomaaliya oo hadda ka socda magaalada Dhuusamareeb. Waxaana muhiim ah inay ka qaybgalayaashu ay si wax ku ool ah uga qayb qaataan sidii loogu heshiin lahaa hirgelinta hannaanka doorashada qaran. Heshiiskaasi oo dhowraya qaabka doorashada ee heshiiskii 17-kii Sebtembar ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo saareen Beesha Caalamku. Sidoo kale waxay ku baaqeen in dhammaan madaxda siyaasiyiinta iyo mudnaanta koowaad ay siiyaan hirgelinta habahor socodka meeshan ay ka saaraan dib u dhac ku yimaada doorashooyinka. Ugu dambeyntii, saaxiibada Beesha Caalamku waxay mar kale soo jeediyeen in dhammaan madaxda Soomaaliya ee heshiis wadaro gala oo la isku raacsan yahay ay ka gaadhaan hirgelinta doorashooyinka si degdeg ah oo arrintaasi danta qaranku ay ku jirto. Waxaana war saxaafadeedkan si wadajir ah u soo saaray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISON, waddamada Belgian, Canada, Denmark, Masar, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Japan, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowga Yurub ee Britain, Dawladda Maraykanka, Qaramada Midoobay. Waa Cabdirasaaq Cabdillaahi Sheekhaadan, Cabdirasaaq Koronto, Telefeeshika Caalamiga ee Saab.